xafladeenan aynu maanta isugu nimi ee xil wareejinta u badani waxay isugu jiri doontaa haddii alla yidhaahdo saddex qaybood oo kala duwan. insha allah qaybta hore waa qaybta xil wareejinta oo aynu xilalka u kala wareejinayno haddii alla yidhaahdo halkan kula kala wareegi doonaan agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta maxamed cilmi aadan ilkacase iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda warfaafinta axmed abakor oo isagana aynu kusoo dhaweyneyno haddii alla yidhaahdo. waxaa kale oo halkan xilka kula kala wareegi doona marayihii hore ee telefishinka qaranka mudane cabdicaali mahdi iyo marayaha cusub ee tv-ga qaranka jamhuuriyadda somalilan oo ah Khadar Maxamed Cakule oo wada garanaysaan. Haddii alla yidhaahdo qaybtaa hore marka aynu ka baxno halkan waxaan idinku soo bandhigi doonaa oo aynu ku daawan doonaa waxoogaa yar oo ku saabsan dhisme aad casri u ah oo wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelintu ay dhowaan barxaddan aynu joogno dhinaceeda ka hirgelin doonto oo ah mid standard caalamiya ah oo loogu talagalay loo qorsheeyey in uu dhismo u noqdo wax soo saarka wasaaradda warfaafinta oo mas-uul ka ah dhagaha iyo indhaha dadku wixii ay maqlayaan iyo wixii ay arkayaan ee ku saabsan dhinaca warbaahinta, kaasoo runtii aan rabo in aad aad ula dhici doontaan. Wasaaradda warfaafinta ayaa dhismahaasi kharashkiisa intiisa badan hirgelinaysa oo maxaa ku idhaahdaa ee gacanta ku haysa oo hormood u yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane cismaan cabdillaahi saxardiid cadaani. lacagtaas dhismaha lagu hirgeliyey ama lagu hirgelin doono insha allah oo ah mid wasaaradda gudaheeda uun laga sameeyo marka wax la tashiilo, marka wax la farsameeyo, marka wax lagu talagalo in la hormariyo ka mid a waxyaabaha la qaban karo ee bulshadeennu ay si walba horumar ugu samayn doon karto haddii alla yidhaahdo. Kaasna waan idiin soo bandhigi doonaa. qaybta saddexaadna waxa ay noqon doontaa insha allah warbaahintii way joogtaa kala duwanayd tii dawliga ahayd iyo tii gaarka loo lahaaba. waxay ku saabsan tahay shir jiraayd oo xaaladaha abaaraha iyo arrimo kale oo siyaasadeedba ku lug leh oo wasiirka warfaafintu uu halkan ku qaban doono haddii alla yidhaahdo. qaybta hore ee barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa haddii alla yidhaahdo. waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo dad badan oo martiya ayaa halkan inoo jooga, kuwaas oo kulli hadallo kala duwan halkan ka soo jeedin doonaa oo aynu ku maamuusayno inay xafladda maxaan ku lahdaa sida ay nagala soo qayb galeen ee quruxda badan leh. waxaan u yeedhayaa marka ugu horeysa Sheekh Suleymaan Siciid oo halkan laba eray ka odhan doona. hadal badan halka laga odhan maayo, laakiin mar waa duco oo agaasimaha cusub ee wasaaradda warfaafinta axmed abakor oo la wareegay wasaarad weyn agaasimaheedii, ilaahay waxaan uga baryayna xilka inuu ilaahay u dhib yareeyo kii ka soo baxana inuu ilaahay ka dhigo. marna waan sagootinoo waxaan sii sagootinaynaa maxamed oo isla agaasimihii hore ahaa oo u wareegay wasaarad kale. runtii marka la eego mas-uuliyadda ama xilka marka la yidhaa dowladnimo culays buu leeyahay. culayskaa uu leeyahay habeenka lagu magacaaba la dareema. nin baa yidhi nin wasiira iga sheekeeyo beri markii lay magacaabay ugu horreysay buu igu yidhi xalayta miyaad gamaday ma seexatay buu yidhi xalay. markaasaana may wallaahi sidii baa baru soo jeeda. deedna wuxuu yidhi laba habeenba lama gabo, habeenka lagu bedelana lama gabo. marka aniga weli layma bedelin.
هذين كله مجاعون الله مجموعة صاد سلعة تلو هالكات كبلودا يجد تجي دونها أحمد واحد كي وجوه الرئي الدولة دوكا قبته وانن دليلا هاي ده وصل شقيا قمي هنا كرتيب بدن له لكن وامر كي وجوه الرئيس الشقة وحول الشقين ترى هاي ده وامر كي وجوه الرئيس الشقة لا ها كا قبته هاي وكا قبته دولة ما كا قبته حيل كا قبته وشقة الدولة ده دونه أحمد تي هاي ده يتنوي كل دوين تهاي ولبا وزارة دوا حلال ورفافنت marka iyadu ma hawl yaraba marka mas'uuliyadeeda inaad ku adeegto waxa weeye oo aad aad iyo aad ugu dadaasho halkii qarankeena tabinaysay warkeena gudbinaysay dhinaca kalena waxay nooga tahay oo ku soo koobaya hambalyo weyn inta ay hor fadhida waa wada dhalinyaro maanta madaxweynuhu wareegtidii ugu dambeeyay uu soo saaro ee shaqaale uu ku magacaabo dhalinyara ka buuxda khadar ba jooga oo maareeyay hore maareeyaha imka واحد جوجا أحمد أبو كر مدحوينها كمريد الصومال المدير أحمد محمد محمود وحوق سارة إنه دلني يرتا كسو سارة شقوين كي كلاي كتشر كتشر أنا شقلا قرن كاي قبطان تاسنا وحكومة كل مية يوح كفان يسو حين اللي جوجا جمال علي حسين هو مغليسين دوان إنه يسونا مشرح لمديسي كل كي خلق الحزب جي قالي وأركيو سيداو إندين ديو سيدي تلو هالكاسي مرة دان دون تي ومد دكوب بدبادة هينين هل كيبه ومد دكوب بدبادة يساي سوونا سهن كي هورين ومد ده هقاچيو حدنا سهن لبادة ومد ده هالكي كو هقاق يسا قاضي إسنا آدي آدبان وغوهن بليين إنا ينقل سوقيب غالي حفلة ده إسما وحن لأي هاي إن شاء الله قول أيان رجين إنا واد ودا مهسنتي شغالها يو وزيركا وزير آدي آدو في عانو في الفرعون با وزارة دنا جوغا عثمان ده واحد رجينا يا أحمد يا عثمان إن إسلا كان قاعد دونا هدي على كده قش قو ونعكسن القبض دونا ما رأي هرنا وان سيدا سوق خلان إسلا ورجينا إن قول حلك كتجي يا ما رأيها عصمنا قول بنو رجينا خذ رئيس نفيل كان كل عصبين آدي آد بان ندي قوة ما هندق يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يلا إلى هذا وحن كسر وين دون السلطان علي سليمان ويسكن اللي بيري كان كي إلى هذا كل واحد اللي كل مقام لها مقال halkan sidaa uu sheegay agaasimo waa sababootin iyo soo dhaweyn aan maanta waxa la soo dhaweynaya maareeyaha cusub ee TV ga qaranka iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda warfaafinta Axmed Abokor Haldoor aan labaduba waa laba inaan oo firfircoon taan ku horeeyo agaasimaha Axmed Haldoor dhalinyaradii firfirconayd كل نفتو ده هارو مريسي بو كميدي هاي بلشة ده هارو مريسي او سميهي عيو كميدي هاي ما انتانو حانكو سو دوين او وسارة ده سيدو او هار مريو قرنكا سيدان لو شاكي مدحوينة جمهورية ده سومال لان دالن يرادة كلي ودي رجلي دالن يرادة نو حانو لين ادن كنا هفشلينين احن نقضا قار لغو دايدو oo kuwa dambena waxa looga soo baarbaaro hormuud u noqda oo qaranka harumariya si ay u noqoto in dhalinyaradu shidaalkii iyo ay ku shaqeynaysay xukuumadu waxa ka soo horreeyay kulli dhalinyarada faraha badan leh iyo wasiir firfircoon oo anagu aanu saaxiibnahay oo wasaaradda in wasaaradu badan isu soo maray sidaasi daraadeed aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa waan idinku ducaynaa xilka Ilaahay inuu idinku fududeeyo khayrna waan idin rajaynaynaa madaxweynaha waa ku aamaneynaa magacaabista iyo xulka uu idin soo xulay idinkoo dhalinyara firfircoona sahankaana kulli waa la sahamiyey ciyaar laydinma magacaabine adinkana dee waan idin eegi doonaa bal waxay aan la timaadaan agaasimaha sii bedelayana isagana meel kale la geeyey ee wasaarad kale kulli waxaan leeyahay adigana waa tababar maxamed cilmow oo lagu sii tababaraya xilka inaad hadhowto noqoto dadka qarankan hoggaamin doona waayo meel kastoo tagto faa'iido aqooneed baad kala kulmaysaa waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo liban way sacade axmed abukur iyo khadar akule labada nin ee xilalka loo magacaabay dhalinyarada waan labadaba waan garanayaa labada la sagootiyanayana waan garanayaa
kuwa la magacaabay waxaan leeyahay ku soo dhawaada hawsha wixii ka dhiban ku beeriya ula soo diyaar garooba mustaqbal cusub iyo waxaa hagaajisaan raggii horena waxaan leeyahay waxaan filayaa in meelo kale loo wareejiyey haddii aanay ahayn sida aan sheegayo aanay wada ahayn waxaan leeyahay noloshu way ballaaran tahay maalinba meel bay ka muuqanaysaa ee idinkuna halkii aad ka tagteen oo qura maahae halka cusubna dee waxa weeyaan waa saaxad cusub aad tagteen xirfaddiina ka muujiya oo ka muuqda mustaqbalka idin hor yaalaana aad iyo aad ayuu fara badan yahay hiigsada dhalinyarada kale aan xilalka lagu magacaabin ee joogta waxaan leeyahay ku dayda kuwan cusub ee ku soo baxay wixii hore ee lagu fikirayay ee dalka bixista iyo tahriibta iyo haddii la ku run yahay xisaabaadka waxaa yaalla fursado badan in dalka way yaallaan waana inagu filay ina ilaahay ha inagu filaysiiyo aan doonay inaan ku soo dhoweeyo haddii alla yidhaahdo oo aan isagana kelmad siiyo wasiir cali dhagoole anigu laba kelmadood waxaan odhanayaa waxa raggii hore halkan ka shaqaynayay ay ka mid ahayn agaasimihii hore wasaaradda warfaafinta maxamed cilmi oo isaga loo bedelay wasaaradda waxaan leeyahay sunnaha dowladeed bay ku jirtaa inaad marba wasaarad marto maxamed waa nin aqooyahana waxaan aaminsanahay inuu aqoontiisii halkan ku maamulayay uu geyn doono wasaaradda kale ee loo bedelay dhaqanka iyo sunnaha dowladda ay ka mid tahay inaad marba wasaarad tagto waxaanan u malaynayaa inay tahay waxbarasho iyo dadbarasho labadaba inay tahay agaasimaha cusubna waa nin aqoonyahana oo in badan hay-adaha kasoo shaqaynayay dhallinyaro ah waasoona inuu kaalintiisa buuxin doono insha allah cabdullaahi kariim maxamed abukor waa ragga iminka loo soo xulay inay wasaaraddan warfaafinta ay ku shubaan dhiig cusub waxaa kaloo maanta halkan xilka ku wareejinaya agaasimihii hore tv-ga qaranka oo isaguna ah nin aan muddo kooban isna qaaday laakiin aan ku arkay inuu ahaa nin dhaqan wanaagsan edabna badan waxaan umalaynayaa xilkaa inuu isaguna iminka uu buuxin doono qadar cakule oo iminka anigu muddo labaatan sana aan garanayo in saxaafadayn badan kasoo shaqayn jiray ah shaqadan iyo wasaaraddan iyo shaqaalahan midna aan ku cusbayn waxaan umalaynayaa in ehelkeedii iyo dad fara badan oo kasoo shaqayn jiray inay intaba ay heshay uu wax ka bedeli doono oo uu arkayo ninku markuu labaatan sano meesha ka shaqaynaya waxaan kamid dabcan wuxuu ka mid yahay asadka wasaaraddu leedahay marka waxaan leeyahay waxaan aaminsanahay madaxdu aan ku sabootinayaan leeyahay kuwa tegayana waxaan leeyahay waxa weeye ilaahay meeshii kalidii geeyo aan insha allah kuwii wax ka bedela kuwa soo socdana waxaan leeyahay insha allah wasaaraddan qaar dhiig cusub ku shuba oo shaqada wasaaradda wanaajiya noqda waxaan halkan asna aad ku soo dhaweynayaa aqoonyahan jawaal cali xuseen oo isagu ahaa musharaxii xisbigii ucid haddase ah nin xisbiga kulmiye ah waxaan leeyahay soo dhowow baan leeyahay kaalin ahaan waxa weeye nin aanu tabaynay waqti badan barashar badan iyo cadaadis badan waxaan u malaynayaa iminka inuu yahay nin isagoo aad ogtihiin nin aqoonyahana jaamacadda harvard ka baxay dadka furakutiriska ee aqoonta leh ee dalka wuxu soo bartay waxaan leeyahay soo dhowow jabaal asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ninkale oo ka mida waa wasiir cali maxamed cilmi xafladan oo kale dee waxa weeye waa munaasabadeeday leedahay halkan waxaan ilaahay uga baryayaa axmed abakor inuu xilka loo magacaabay ilaahay ku asturo agaasimihii horena isagoo tegay wasaaradda qoyska isagana waxaan leeyahay adoo wasaarado badan soo maray ilaahay xilka ha ku fududeeyo kuwaad ka soo shaqaysay si la midana aad u deldel gelin doonto wasaaradda aad tagtay qofku marka uu yimaado wasaarad inta uu yaqaano iyo inta la shaqaynaysa waxaa aad iyo aad u muhiima dadka technicale ee la shaqaynaya wasaaraddu had waxa weeye wasaarad dhisan waa wasaaradaha ugu waaweyn wasiir ruug cadaaye baa jooga maanta oo ismaan saxardiin cadaaniya halkanna waxaa fadhiya rag aqoonyahana oo wasaaradda warfaafinta ah rugniyadoodii
runtii waxaan jecelahay sidaa ula shaqaysaan ayuunbuu qofku noqonayaa. Waxaan ku rajayn weynahay sidaa kuwii hore ula shaqaysteen iyo si ka fiican ula shaqayn doontaan, taasuna waa dardaaran. Dhalinyarada idin time ee xilwareejinta uu ka mid yahay Khadar Cabdulle aan aqaano oo nin aad iyo aad u aqoon yahan oo saxaafaddana in badan kusoo jirayna, haddii la idin keenay Axmed Abakar iyo Khadar Cabdulle, waxaan qabaa inay ka buuxin doonaan xilkaa loo soo magacaabay idinna inaan la shaqaysaan baan idin kula dardaamayaa. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan halkan kusoo dhaweeyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdullaahi. Maanta waa maalin la rajaynayo, maalin khayr leh oo barako badan. Waa maalin aynu mas-uuliyad ku kala wareejinayno aad iyo aad u xil weyn oo ballaaran. Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dalka Soomaaliland waa ka wareysan, waa wasaarad aad iyo aad u baaxad weyn oo culus. Xilka loo igmadayna waa xil aad u weyn, waa ummaddan hoggaaminteedii iyo hagaajinteedii iyo haddii la ku rooyay sidii wacyigelin loogu sameyn lahaa dhinacyo fara badan. waxaan ogahay oo ka warhayaa mas-uuliyiinta maanta wareejinaysa xilka Maxamed Cilmi iyo maxamed agaasimaha TV-ga qaranka shaqo badan soo qabteen oo runtii ay ku suntan yihiin abaarta maanta ina haysa sida ay uga shaqeeyeen, iyo ku hoggaaminayo wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda Shukri, iyo wasiirka runtii rug cadaaga ee dadaalka badan khayr Allah siiye intaan ognahay Cismaan Xarjid Cadaani, oo runtii ka dhigay arrinta abaartu inay tahay priority-ga ugu horeeya iyo hawsha ugu weyn ee maanta ina saaran dhammaan qaranka oo dhan saaran xilka saaran maanta waxa weeye sidan abaarta uga jawaabi lahayn. Wasaaradda warfaafinta wacyigelintuna runtii waxay ka qaaday door weyn ilaa imaka ay ku haysaa sidii dadka loogu sheegi lahaa dhibaato ina haysa intay leegtahay. Dhibaato sahlan maaha, waa dhibaato Khadar Cabdulle uu lugeeyey uu kasoo waramay ee uu noo soo tusay neef neef cunaya iyo TV qaranku iyagoo u mahadsan. Runtii hoggaamin wanaagsan bay ahayd. waxaan rajaynayaa Axmed Abakar iyo waalkeen Khadar Cabdulle labaduba in ay halka ka sii way doonaan oo ay dadka wacyigelinta dhibta ina haysa inta leegtahay ay dadka dareysiin doonaan. Wasaaradda warfaafinta wacyigelintu waxaad moodaa inay tahay wasaaradda aanu xiriir toos ah leenahay haddana wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo lafteeduna ay tahay wasaarad wacyigelineed, wasaarad tilmaam dadka tusaysa diintooda u tilmaamaysa, ku hoggaaminaysa, ku hanuuninaysa, wadajirka waalidnimada muxuu ay xoojinaysa, wadajirka ummadda iyo diintooda la mideeyo ka shaqeynaysa. wasaaradda warfaafintuna waxay noo tahay runtiiduu dhexaad iyo tiirkii ama maxaan ku leeyahay lafdhabartayda weeye. waxaan rajaynayaa ragga cusub ee yimi ilaahay muxuu ahay inay rag ku habboona insha allah inta u hadhayna insha allah wasgarab taageyna. xafladeennuna waxay daarantay inaan u ducayno un waa xaflad duco qolola sii sogootiyeen. waxaan leenahay jazaakumullahu khayra, shaqa badan baa qabateen, waa ku mahadsantihiin xilka laydin magacaabin, allah idin fududeeyo. qolola timi cusubna waxaan leenahay ilaahay subxaanahu watacaala xilka idin saaray allah idin fududeeyo, dembigiina dembiga waalidkiina allah ku dhaafo. intana soo xaadirtay timina ilaahay subxaanahu watacaala ajri xasanaa inaga siiyo, ilaahay abaarta inaga soo jabiyo qolalayaal, ilaahay abaarta inaga soo jabiyo, ilaahay dembigiina ha dhaafo. dembigeenu ma waxa ku yimaaday ilaahay inaa dulqaato, isaga dulqaad badan ilaahay inuu naxariisto. allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma anzil calayna alghaytha waalraxma walaa tajcalna min alqaanitiin, allahuma anzil calayna alghaytha waalraxma walaa tuhlikna bisiniin, allahuma anzil calayna alghaytha waalraxma walaa tajcalna min aysiin, allahuma asqina ghaytha mughitha haniyan mariya caama saxan tabaqan mujallal ila yawm alxaajati ya rab ya rab alcaalamiin. allahuma inna khalqun min khalqik falaa tucadibna bidunuubina walaa bidunuubi ghayrina ya rab alcaalamiin. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد سبحان ربك رب العزة وسلم على المرسلين. أدي الله إلى هذا وحان دون يينا كسول ويون أقول يا جمال علي حسين مناسبة حلو ريتشين تا وحان كوبو قادين يا مسؤولين تحلك لو ريجية وحان كلون يا دكان كسي سقوتين نا مسؤولين تكلا يجونا حلك لو ريجية يجونا هلك هرم مركز قاد يو وريجية بوسيشننا كلايتو يجونا وود دعائنا anoo dan laba kelmood ka yiraahdo labada nin ee mas-uuliyiinta ee halkan xilka la wareegaya oo labadooda si fiican u aqaano, Axmed Abakar iyo Khadar Cabdulle. Khadar Cabdulle markii iigu horreysay magaciisa aan maqlo waxay ahayd 2005-tii xajka ayaan joognay, marka nin yaroo dhalinyaro ah oo nala gaariga nala saarna
أي تلفون بدرعي ومركا وحوشو أبا مشين كان مارتي قفك عربته مركا سمبل ورقة خضر على كل سعودك ما حيقص اللطي مرت مركا ساني يقول يسمع عيسى مركا ساني خضر على كل شيء سواي مركا يصير أول نيك عطك كتب من بيري سومال لأن هذا فضلا تلفون كوا مشغول ينك يعني إلى مرت مرت مركا ساني يقول يسمع كان مك عيسى على المقلوبان بركي دم دل خيانة ميت مركا خضر على كل نسبرنا شخصيا سان شيكي دوغي شيكي سان شيكي ينقلوا يلا وذا arimaha ku saabsan een qadar waa u duceynaya waa nin karti leh waana nahowo uu ka soo bixi karayo aad iyo aad runtii aad kalsooni had dhaaf aan ku qabo sidoo kale ahmed abakar injineer ahmed abakar waa dhalinyarada aan dalka ku bartay intii aan maartay aan qurbajoog ahaa aan dalka u soo wareegin oo dhalinyarada talinta ku wanaagsan waxaan maleeyaa inuu maartay xilligiisa uu wala kalinta koowaad uu galay dalka ama kalabaad uu galay waan in aqoonyahana oo runtii hay'adaha ka soo shaqeeyay waa aragnimo mal leh waxaan uba administration ki wanaagsana uu ku soo bartay hay'aduhu soo shaqeeyay caalamku soo shaqeeyo inuu halkan maartayada laftirkeeda uu la wadaagi doono runtiina waan ku kalsoonahay inuu wax badan ku kordhin doono wasaaradda warfaafintu waa wasaarad ballaaran halkana wasiirka iyo wasiirada kale halkan jooga kulligood waa salaamaya waxaan hubaa wasaaradda warfaafintu kaalin weyn bay ka qaadata maartii wacyigelinta dalka waxaan anigu aan halkan ku talinayaa in barnaamijyo dhalinyarada lagu dhiirigelinayo oo dadka lagu wacyigelinayo oo in la sameeyo waxaan xusuustaa badbaadi dawladdii siyaad baray markaan dhalinyarada ahaa wasaaraddaas budget xoog leh ayay yeelan jirtay lahaan jirtay aad baa xoog loo saari jiray wacyigelinta iyo hoga tusaalaynta bulshada hadday noqoto dhinac walba dhinaca beeraha waxbarashada kalluumaysiga iminka way inagana abaarihii ku jirna haddayna abaarihii ku jirno waxaan u baahannahay abaartaa sanad walba dee waynagu dhacdaayo oo runtii waa waxa aan ognahay waxyaalaha ugu waaweyn aan ka faa'iidaysan karayna waxaa ka mid ah inaan dadka xagga kalluumaysiga iyo markuu roobku do-o sidii daawam loo sameyn lahaa oo biyaha loo kaydin lahaa dadka maartay lagu wacyigelin lahaa marka wasaaraddani dee waxa weeye wasaarad runtii ballaaran anigu waxaan ku talin lahaa in budgetkana loo kordhiyo tayadeedana la tayeeyo oo aanay iska tiro u noqone la tayeeyo wax soo saarkeedana lagula xisaabtamo telefishin qarankana waxaan rajaynayaa kulad khadar cakulo iminka qabsaday kulli aniga waa laga soo dayn doonaa baan umalinaya wax dhibaataa ka warwari maayo baan umalinaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan doonayaa inaan mas-uuliyiinta kale ee halkan fadhida xagga kalluumaysiga waa kan soo hadal qaaday Jamaal Cali Xuseen wasiir ku-xigeenkii wasaaraddaas Cabdiraxmaan Yuusuf Ismaaciil iyo Agaasimi Gudbo ay nala fadhiyaan marka kullu iyagana aan eray siiyo haddii la yidhaahdo xafladda ku saabsan labada Agaasimi Guud iyo labada maareeye ee telefishinka xilka loo kala wareejinayo labana la sii sagootayo labana la soo dhaweynayo runtii wasaaradda warfaafintu ninka xil loo dhiibay ee halkan wasaaradda warfaafintu kaliba waxa weeyaan dadkii la yidhi labaatan jirka maxaa la yidhi mudug ilaahay ma xil qarin warka waxa weeyaan waa meel aada loo eegayo oo ninka halkan xil looga dhiibaa waa hawshiisu waa adag tahay hase yeeshee ilaahayna ku asturaabo inuu ugu ducaynaynaa maadaama ay xaflad tahay xaflad duco Khadar Maxamed Cakule iyo duwihii hore ee telefishinka Cabdi Cali Mahdi oo aan labadoodaba aada saaxiiboon nahay Khadar inkastuu naga yaraa oo aan ilaa iyo islaaha waad garanaysaa dhalashadiisii waan aad iyo aad baan dii soo dhaweynaynaa ragga kale ee tegaya eelka casa iyo nimanka kale tegayana waa sii sagooteynaa xafladdu waa xaflad duco waxmaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ku soo dhaweyn doonaa wasiir garas waa wasiirka warshadaha waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa waan salaamayaa runtii labada mas-uul ee cusub midna Agaasimaha Guud yahay midna maareeya tv ga qaranka Khadar Cakule iyo Axmed Abakar Khadar Cakule waa nimaan saaxiibnahay muddo dheernaanu saaxiib ahayn wax badanna kama weynay haddaan isagu igaba weynayn midaartu bay igu soo degdegtay
أحمد أبو كور رنتي وزير بان وها صاحبنا وان وهاين وزارة وح برشدة وده شغلني وها وهادت كي وفر فرعونا وزارة وح برشدة ويا هيدا يونسكو أيو مركا مضح وها وفر دي أيو شغل دلكا رنتي وحن وباين وح بدن كسو كردين أيو كالنتين وبحن دونا قاسي مجودهان وزير كنا وده شغل في عنا يولن دونا وانا آدي آدوكوها وين هاي أخلاقيا يا أخونا هامبا runtii maxamed cilmi isagu de xogaa kulli wasaaradda kala arimaha bulshadu baa loo bedelay waxaan maleynayaa idaacadii bandaay ee fumtu uu ka raysanayay laakiin shaqo badan baa dalka uga taalay in uga fikiro oo wasaaradaas ay u shaqaynayday taalo shukri oo runtii ahayd qof aad u qiimo badan waliina ka tirsan de kulli xukuumadda shukri waxaan maleynayaa inaan meel lagu socon ee runtii yadana waxaan rajaynaynaa mustaqbal fiican wasiirka bedelayna waan u ducaynaynaa كل واحد أنا وكذا بحية هل يري أو أه ولي بجمال حسي ورنتي أنا وانك ردي جمال مرك أفريقيا الله يعو قارهان سومال لا نمو لوك سومال دو دكتا مرك الله يعو تدا دا سابت كوي شيء مش رح مدحوين مدحوين النبى مرك خسارة متشوب وايو أنا قوي تي أنا سياسة دسوق لنا حكومة دسوق لنا بواس صحفي أيو شرائي شرائي ده ذلك كميل وحقة قري rinan waxba ka jirin wa intaanan xil ka hayn dibeetanaan oo cadeysan baan galabti ugu tagay halkii ay ugu daabici jireen wagaa magaca isku khaldamay dibeetana oday waayeel oo fadhiya wixii ugu wari waxaad la cadeysan tahay waaba lagu bartay dadkaaba ku bartay markaas ay dibeetana carad iga digtay magaca jabaa oo calleeyahay kulliyad baa lagu bartay Soomaaliland taleftirkeeda khasaare ahayn waxaan halkaa kaga baxayaa oo leeyahay waaqi wasiirka diinta oo qafto sheegay abaar baan bayna haysa in badan baa la duceeyay umaduna dib u xisku weydiisaa dii ducadeeda hore loo aqbali waayo maxay naga khaldan baa la yiraahdaa laakiin wali inaan ilaahay raxmadiisa ka quusan ducada wasiirkana Allah inoo aqbalo runtiina waan ku bogaadin inaan ku hambalyeynaa wasaaradda warfaafinta oo wasiirku hormuud u yahay wacyigelinta abaaraha xagga dadweynaha aan u soo wareego gaar ahaan dhinaca hal abuurka xasan subaymaan maxamed oo xasan dhuxul u taqaanaan ayaan ku soo dhawayn doonaa oo isaguna halkan erayo kooban ka oran doona xasan fadal ku soo dhawow qof kasta darajadiisa ku salaamay marka inta ka imaado wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo wasaarad muhiim ah oo dadka ka shaqeeyaan ay yihiin dad ku suntan horumarka iyo maxay heeday guud ahaan qabankani asbaabaha wanaagsan ee qof kasta oo ajaanib iyo qof kasta oo dalka jooga warkar waa mid laga dheehan karo wasaaradda warfaafinta shacabka qaybiyihiisa kala duwan inta markaan ka yimaado waxaan hal kelmad leeyahay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta runtii garaal ay taqaanayo halkan waxay soo maray wasiirro fara badan baa soo maray wasiirrada faraha badan leh soo maray inuu ka duwan yahay nidaam ahaan xagga shaqada aad u aaminsanahay aad baan u hambalyeynayaa khadar maxamed cakulle oo maareeya telefishinka qaranka ka ah waxaan hubaa intiina halkan fadhiday inta maqana daawanaysa iyo inta la shaqaysaday inay taqaan khadar iyo kartidiisa khadar iyo aqoontiisa khadar iyo mihiinada saxaafadda halka uu kaga jiro khadar wax badan ka oran maayo waxaan ka oran waxaan leeyahay telefishinka qaranku magan buu ku yahay qaranka iyo wacyigelintiisa magan ku ah cadaaladda iyo xisbiyada magan ku ah waxyaabo fara badan ayaa magan ku ah inta markaan ka imaado dalkeena waxaa ka jira laba dhibaato kala duwan mid waa dhibaato alla keena oo waa taa abaaraha marka maxay hadal ilaahay ayaan ugu samraynaa inuu naga soo furto dhibaatada kale aan jecel inaan ku hadlo waxa weey maqsin baa Hargeysa markaad eegto maqsin magaalada Hargeysa ku yaala ayaa lagu sameeyaa lambarro lacaga lambarrada lagu sameeyaa lacagti waxay dhex wareeyeen dadka shirkada gaar oo madax banaan ayaa leh shirkadaha saad adeega saad ku kale waxa uu mushkilad ku yahay sixir bararka dadku ku yahay waxa uu mushkilad ku yahay lacagti ee cashka hayd haddaba dadka dalka Nigeria kale laga isticmaalo saadka iyo maxaa Kenya shirkada MTN dawladda deposit bank ugu yaala waxa la wax uga dameeyna oo maanta inooga dameeyna saadkaasi ma jiro markaan inta ka yimaado madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay madaxweyne siday cashuurta ugu waajibtay islaanta tamaandada iyo bisay saadka ugu waajibto waayo dakhliga dawladda marka la celceliyo
waxaan u baahan saadku ka maxay dakhli badan sanadkii marka waxaan u baahanahay in hay'adaydu ay saadku istimaasho oo ii dahr istimaasho in wixii xaq dalkan iyo dadkan u lahaayeen alla nooga qaado waxaan ku soo dhaweynayaa laba erey fadhixiya Haji Hussein Jaawur waxa farxadii amaanta inaan joogo xafladda xilwareejinta wasaaradda warfaafinta runtii wasaaraddan waa wasaarad ballaaran oo u adeegta bulshada dhinacyo badan runtiina wada shaqayn naga dhaxayso maanta laba dhinacba waan ka yar warwaro waxa weeyaan dhinac shugri xariir oo walaashay ah oo aan wada bilownay halganka civil society-ga ayaa runtii maanta ka tagaysa wasaaradda warfaafinta mar labaad ilka case oo isaguna ah qof isagana aan wada bilownay ururada bulshada rayidka ayaa isaguna ka sii hayaamay wasaaraddan marka runtii waan soo dhaweynayaa waayo waxa yimid Khadir Cakuule oo isaguna yimid TV-ga qaranka oo run ahaantii aan odhan karo madaxweynaha aan ku hambalyeynayo in leeyahay wuu asiibay maanta inuu Khadir keeno cid walibana cid walba waxa fiican meesha ay khibrad u leedahay inay ka adeegto taas ayaa maxay ahayd ay ku hagaagi karaa system-ku maanta waxaan filayaa kulli hadalkan oo la gaado kan soo gale laakiin waxaan leeyahay kelmadood uun baan maanta halkan ka oran lahaa warbaahinta xukuumadda oo maanta aynu fadhino wasaaradda warfaafinta labada kelmadood waxaan oran lahaa aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca commission-ka xuquuqal insaankaba waxaan leeyahay bulshada haloo gudbiyo wararka imxay ahayd iyaga xaqooda baraya oo qofku baranayo waxa isaga xaq loogu leeyahay iyo wuxuu isagu xaq u leeyahay labada kelmadood haday dadku bartaan waxaan anigu aaminsanahay inaynu heli karno bulsho ka caafimaad qabta tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha waxaan ugu soo gudbinayaa wasaaradda madaxda joogtay hore u joogtay kuway makaymanayaba in barnaamijyada la badiyo la baro dadka xaqooda marka waxa weeyaan qofku wuxuu garanayaa waxyaabaha isaga uu dhibaatada ku ah iyo wuxuu isagu xaq u leeyahay muxuu isagu xaq u leeyahay bulshada wuxuu xaq u leeyahay inuu caafimaad helo inuu waxbarasho helo inuu environment nadiif ah helo inuu biyo nadiif ah helo intaasoo dhan buu xaq ugu leeyahay iyo ina kale badan isaga maxaa xaq loogu leeyahay waa inuu cashuurta bixiyaa waa inuu nabadgelyada ilaaliyaa waa inuu qofka kale xaqiisa ilaaliyaa waa inaanu qofka kale ku xadgudbin intaa markuu qofku barto waxa weeyaan waxay noqonaynaa bulsho caafimaad qabta marka waxaan leeyahay mar labaad qolada cusub ee imanaysa waxaan leeyahay ilaahay ha idinku garab galo xilka qabanaysaan qoladii hore xilka ka tagaysan waxaan leeyahay ilaahay waxaan idinka barayaa meel ka wanaagsan halkan inaad timaadaan waxaynu toos u geli doonaa hadii alla ilaado mas'uuliyiinta xilalka la kala wareegaysa inagoo isku soo noqon doono marka dambe agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta oo ay imika wasaaradda agaasimaha wasaaradda arrimaha bulshada maxamed cilmi aadan ilkacse maanta farxad bay ii tahay in aan halkan xilka ku wareejiyo waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamed Siidaanyo oo mataqaanaa wasaaraddan markii hore ay keenay imikana wasaarad kale oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay bedelay aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Jamaal Cali Xuseen oo aan muddo dheer waayo badan soo marnay saaxiibkaya walaalkaya kulmiya wuxuu ku ducaysanayaa muxuu ahaa barakala bi umreyno damid umreynkii abo kamid ahaa mataqaanaa Jamaalo mataqaanaa halkaas uu guusheedii hawsheedaba ka keenay Jamaal ilaa toddoba dal oo Afrika baan soo wada marnay buuga Jamaal markuu qorayay mataqaanaa coastalka waan ka wada shaqeynay role modelkaygii buu ahaa markan master ta qaadanayay Jamaal isaga muxuu ahaa igu dhiirigashay Jamaal mar labaad iyo mar saddexaad waxaan lahayn soo dhawow odaygaygii baa tahay nahorgal intaas waa inta guud ilaahay baa mahadle ilaahay baa mahadle waxaan imid wasaaraddan May 2014 markaa waxaa socotay in la qabanqaabiyo xafladda ee diinmay ayaa la qabanqaabinayay horta halkaas khibradeeda ugu horeysa ka bilaabantay waxa aanay ku bilaabantay markaan makarafoonada xidhxidhnay maalintii u dhin shaqeynaynay
هبين كيودن لشقين أيه هل كان أنو فدنا مشينا ده لفتو ده هل كان روبنا سودا أيه أنو مشينا ده وبقين أيه أيا أرورتي لحدي أهرب على وزير كي ورسالة دارمها جدو علم ورعتي سو قرعي مر كان دهان خلق هذا وعقول مكرفونا دي ما بشقين أيه مكرفونا ده حال اللي حريه ما دحتو يدا إلا خيرية ده اللي حريه أنو كتجنا إلا كودي بركي هبينه dabato waxaan sidii talo miyad riyoonaysa mise wasiirki baa kula hadlaya talo muxuu ahaa magaranaysa horta my first experience of wasaaradu halkaas uu ka bilaawday een waxaan leeyahay een axmed abakar oo soo dhawow waa wasaarad balaaran oo wasaarad fiican shaqaale badan leh aqoonyahana culimaa farsamayaqaana technicianisa kala duwan marka oo wasaarad qaranka kala weyn ugu jirtaa een hadaan soo koobo ilaahay muxuu ahaa wuxuu noo hirgeliyay aniga ma waa inaga anuu waxaan ka hadlay aniga ma waa inaga dawi in markii aan mid ilaacada quraanka ee burcay fahmta ta berbera ta laascaanood ta ceerigaabo iyo ta gabiilayo ay ma taqaana gabiilay bixisay ilaahay baa markaa noo hirgeliyay oo ma taqaana anugu mahadnaqayna oo hawshaas uu noo hirgashay waxa kale oo halka ilaacada quraanka hadan koray noo hirgalay tartanka quraanka kariimka oo inuu wasaaradda waqafta ilaahay khayrasi sheekh khaliile aynu si fiican uga wada shaqeyno sanadkii dhawaadna live aynu soo deynay waxaynu dib u habeyn ku sameeyney barnaamijyada mataqaana ka baxa ilaacada oo aynu tayeynay taana anagu mahadnaqay bahda shaqada gacanta ku haysay anagu odayaalun baan u hayn laakiin shaqada idinka waday dadka waday anagu waxaanu aynu hoggaamin baan hayn een waxaanu casriyeynay studio-ga radio Hargeysa waxa kale oo kaydka aanu ka qabanay in studio-ro baale studio-ro la raayo marka afkan lagu hadlay ilaacada ajaladaha kala duuba muddo 9 bilood aanu deedeynay si loo helo xogtii hore ee raadiyo Hargeysa ku kaydsanayd maadaama raadiyo Hargeysa tahay xarunta kaydka ugu weyn ma taqaan dadka Soomaali ku hadla ilaahay taana uu noo hirgeliyay waxa ilaahay noo hirgeliyay dhismaha wasaaradda warfaafinta axmed oo maanta waxaad fadhiisanaysaan wasaarad qurux badan oo markuu wasiirku soo galaa ogaanayso halkan isma ogin qof baa ku sheegay wasiirki baa soo galaa ma baxay marka ma taqaan muxuu ahaa ilaahay ma hadii dhismo qurux badan oo wanaagsan ayaad fadhiisanaysaa oo maamulkii aad halka ma taqaan kala soconaysaa waxa kale ilaahay mahadiya mashruuca ugu weyn ee imika ilaa hadda Soomaaliland dawladda Imaaraadku ka sameeyso ee solarka oo isna ilaahay inoo hirgeliyay inuu inoo hirgalo oo lagaga reysan doono maahmaahdaydii ahayd aan ku celcelin jiray markan labada ruux ee la soo hadlay agaasi maaha mishiinadii baa ahaa markaas aad wadnuhu ku girayso inay talmeey baxteen baa la waranaya mid baa yar cilay sanba hadhow lagu waranaya marka taan waxa kaga bixi doontaa solarka in ma taqaana hawshiisaas ku hirgasho waxa kale oo muhiim ah xagga shaqaalaha shaqaalaha ilaahay wuxuu noo hirgeliyay in aan ku daalno in jaamacado maanta 4-3 qof oo shaqaalay ay jaamacado ku jiraan oo 2 qof oo kamid ay yihiin masters hadda kama hadlayo civil service institute-ka taasina qayb waxay ka ahayd barnaamijka horumarinta human resource-ka hadaan shaqaalaha la horumarin qalbku wax tari maayo marka taana ilaahay baa noo hirgeliyay waxa kale oo kamid tababar kala duwan waa in shaqaalaha siinay waxba detail isu gelmay waa in general one oo isaguna aha farsamada maamulka ee muxuu aha qaybaha kala duwan ee in idaaha waxa ilaahay noo hirgeliyay sanduuq shaqaale inaan sameyno kaashan 6 qof baa labada sanad muddadan joogay aan ku caawinay halka marka waxay noo taala in qaybtii wasaaradda contribution aanu balan qaadnay marka contribution ka wasaaradahan nooma isurta gelin ilaahay idinkii sanadka cusub in wasaaraduna contribution kiisa bixiso sanduuq waa sanduuq jaariya oo ay shaqaaluhu sameysteen shaqaaluhu wada leeyihiin wada maamushaan een waxa isaga noo hirgalay inaan sameyno xafiiska luqadaha maadaama wasaaradani tahay ma taqaana wasaaradda faafinaysa warka Soomaaliland si ictiraaf loo helo si adduunyada warkeena ogaato waxaan mideynay xafiiska luqadaha in meel la isugu geeyo marka luqadii waa laba nooc ka turjumaya iyo ka loo turjumayba taasna waxay noqonaysaa siyaasad ay tahay dawladda Soomaaliland ay hirgeliso si adduunku ma taqaana in luqadeena u gaarsiino een waxaanu sameeyney xafiiska arkiifyada waxaanu sameeyney oo wasaaradda noo hirgalay qorshe 5 years plan ah axmed waxa uu ahaa markaa ilaahay ragii naga la shaqeeyay isagoo UNESCO jooga 5 years strategic plan ayaa wasaaraddu leedahay oo noqon kara meel laga dhaqaaqo waxaanu isugu yeernay wax alaale waxa ka shaqeeya media and communication dabeytana intaas aanu la shirnay si wasaaraddani ee muxuu ahaa imika muxuu ahaa ay dhaqaale farabadan oo ka duwan kan dawladda oo ay ka helna xagga wacyigelinta iyo dhaqanka een isna uu noo yaala een waxa ay noo hirgalay studio-ga Barco iyo studio-ga Mataqana Boorame iyaga waxa ilaahay waxa ay noo hirgalay madbacada aynu keenay dawan
waxay noo hirgeliyay journalku inuu noqdo dawan kalar markan leeyahay aniga ma waa inaga sababtoo ah dadko dhan baa wada shaqeynayay qofba kaalin buu ku lahaa shaqada waxa inoo hirgeliyay 18 May iyo 26 June oo inuu kaalin xoog ka qaadano sanadkii dhowd waxaynu keenay 24 wariye oo caalami ah marka af ingiriisi talyaani faransiis habashi luqad kasta sanadkii dhowd waa lagu sheegay 18 May waliba waxaynu ku talaahayn inoo hirgeliyay inagoo live 18 May uu socoto inay telefishinada caalamiga internationalkii ay ka shaqeeyaan taasna waxay ahayd achievement weyn oo wasaaradda warfaafinta inoo hirgeliyay waxa kale oo inoo hirgeliyay halkan inaynu mataqaanaa wasiirka dhaqanka ee Jabuuti aynu xaflada dhaqanka iyo afka aynu mataqaanaa aynu kaga wada qayb galno waa safiirka imika jooga mataqaan Soomaali dowlad Jabuuti jooga oo Sheikh Khaliil wasiirku naga la shaqeynayay waxay inoo hirgeliyo kale inaynu dowlad deegaanka Soomaalida iyo halkan xagga dhaqanka marka nabadda iyo siyaasadda laga tago aynu u tagnay fanaaniinteenu koodi noo yimaadeen si isgal dhaqan maadaama dad walaalnahay waxa inoo hirgeliyay saxaafadda madax banaan in xarigi ka yaraado kadib markii aynu xiriir fiican yeelanay Suljo iyo Wija sababtoo ah markii Suljo inoo soo sheegtay tiraa qofkaas la xiray inaynu mas'uuliyiinta kale dawladda la hadalno dhana arintaas maxay ku dhacday taasna waxay noqotay arrin wanaagsan oo Ilaahay inoo hirgeliyay waxa meel fiican maraya xeerkii saxaafadda waxa meel fiican maraya mataqaana wada shaqeynteena waxaynu casriyeynaa dayactir qalab ku sameeyna si joogta qalabka farsamada waxaynu ka qayb qaadanaa barnaamijyada bulshada kala duwan abaar cudurro Soomaaliland horumarinteeda kaas waa arrin joogta oo caadi looga qayb qaato waxaynu sameeynaa xafiiska diiwaangelinta saxaafadda waxa inoo hirgeliyay in qalab DI hay'adda la dhahdaa 70,000 oo dollar qalab gaarayay oo markaa hay'adda ay naga maqnaay muddo fara badan ku jiray argument in Ilaahay inoo hirgeliyay inuu qalabkii ku guuleysano oo wasaaradda loo keeno isagoo ka maqan 12 bilood Ilaahay wuxuu inoo hirgeliyay in muxuu ahaa imika waxa gacanta aanu dalabno gacanta ku jira qalabkii fanaaniinta oo mataqaana lacag 90 milyan oo kuni ay ugu jirtay miisaaniyadda oo imika isaguna mataqaana qalabkii la dalbay oo imanaya qalabkaasi waxa sanadka inoo hirgeliyay oo miisaanad sanadkii dhowaan ku darnay 4 gaari oo cusub oo miisaanad bilowgeed lagu daray 4 gaarina way inoo yimaadeen waxa kale oo mataqaana isaga aynu lacagti gacanta ku haynaa lacag 100 milyan ah oo ah ururinta oo barnaamijka istimaarka miisaanada sameeyaynay sanadkii dhowaa aynu ku darnay in la ururiyo xogta SNM-ta si marka taariikh loogu daro marka lacagta 100 milyan way inoo taalaa waxa sanadkan inoo hirgeliyay halkan waxaynu yeelay laba FM oo midna BBC duu leedahay midna VO-du in lacagtaasi wasaaradda maaliyadda aynu ku shubno marka $40,000 baynu ku codsanay in wasaaradda maaliyadda dib inoogu soo celiso si aynu u hirgelino su'aasha mar walba la weydiiyo ee ah berberi maxay dhageysataa FM Soomaaliland ma dhageysato BBC ma dhageysato marka in FMT berbere ee Soomaaliga aynu sameeyno maadaama quraanka jiro boorama marka tagto FM baa ku taala BBC marka si loo helo FMT Soomaaliland oo la gaarsiiyo oo miisaanada sanadkii ugu jirtay ina lacag 240 milyan ah ayaa iyana inoo aynu ka haynaa inoo hirgeliyay waxa kale oo isaga laftiisa aan ka qayb galay in aan shir caalami ah oo tahriibka laga hadlayo aan ku tagay barigii hore talyaaniga oo ka hadlay saxaafadda iyo tahriibka sida looga mataqaana loo hirgeliyay intaasi waa guuli aynu gaadhnay hadaba challenges keenu maxay ahaayeen challenges ee wasaaraddani agaasime kulliba qadaro la haystaa shaqaale 610 marka 610 waa shaqaalaha waxay u baahan yihiin mataqaana isku mishahar ma aha isku gareed ma aha way kala duwan yihiin marka anigu wasaaradda waxaan imid isagoo reformka shaqaalu socdo marka imikana waxaan ka tagay isagoo reformka socdo marka taas waa challenge sababta waxa weeyaan taas waa issue jira shaqaalaha farbadnaantiisa majadkiisa iyo duruftiisa konton qof oo shaqaale oo ku meel gaara oo temporary ah qoran wallahi baan qof qorin anigu wallahi soo magac ilaahay maaha waan ugu yimid waxaan ka naxay oo ka warwaray haddaad qof miskiin oo kala keento halkaa joogo oo kuwii horeba joogaan masaakiinta ahaa detalow maxaad qofka u cadibaysaa meel kale baa tago waxa kamida iyada lafteeda xagga maamulka duruufo badan baa iska dhaca waa natural waxa natural marka meel loo shaqeynayo in kala aragti duwanaado wasaaradda waxaan misagoo hadal ka taagan yahay ayaan imid inta aan joogo hadal kuna horay uga sii taagnaa marka waa qayb kamid ah shaqada taasna waa iska natural waa la wada hadlayaa shaqaalaha isku qabanaya talabixin shaqaalaha
لباهر مود جباد كتين إس عوينتا قفك دينتا عروسكا وناجع دانا بيقولين شري وري عروسين فرح بدل ما نلبو تجينا محيين وارين وناكسن هل أرين بدل كي ولا ليلو بهنتين ما تقلت نيا كين نخلدنا القبطة حتى مين خلدنا ركثان ما قبطان وتصور رعدان وين نسوس الشيء كل يبقى إيه وين نسوس الشيء وبيش ترى أقسم أقولي ماريا وحن لها هاي إن شغالها دقيستا الله فريستا دواي شغالها وحكم السؤال الشرعي كشغالها أقسم أقولي ماريا مركز سد عادي جاه إنه شقينا نيد ما قرنا ساعة مركز وحويا إن إن أرمها شغالها يشوف ولا الحليو وحكله أو وزير كلها هاي وزير توسارة ميل في عام بمر سايلنا كوكب كلها كائنات تسيء وضو سنة كنا وليبا ميزانية في عام بين دلبنو إلى هاي تانا هاي نص عن سهيو أو تاسو حي نجس سوا وسا سوا شو بدن بلودين شري هذا اسمها غير كيغو إيه نوان هاي سين وان كشقيه والله بيجي إنت شوقي وياي هذا اسمه كنا ما هاي نو والله بده مشكلة ده وسارة ده وقف راح بدن إيه مقرن حنون كله إن وحن لها هاي مرة بعد مرة صدح هذا حنون هذا نقيا لما شقالها وسارة ورفع فينتا وأن لها هاي همبليو همبليو همبلي إنتي في عنيد ونشقيني ني سيقو بني ملا دي لشقيسين وانا الهنبليين يا إذن الله بمايو مسؤولين توسارة وزيركا وزير كحيدينكا وزير الدولة أقاسم ياشا وحن لها هاي شقف في عمبين وضقبني آد بانا لدكم هاد نقيا وحن آدكم هاد نقيا أحمد أن وسارة دني وحي وسارة ده كلا دير تاي عيدا باتشوغا أو أباهن اللقا ورهيو عيدا كوسارة ده آد بانا لدكم هاد نقيا عيدا كوسارة ده وايو وحرون حاساسية وركستو سردونو يمادا وحويان هل كاس هو تارجت أو أبا هن السئين لا سعد مرخا عيدا كاسنا أدبان وقوم هذا نقيا مر لبادي مر استحاد بادي أدبان يدكم هذا نقيا سامحناكم عدة وين حدح مرينا وحن شيء جيا كل يوم مرك الله شقينا يو تدور فبنا بس كدا عيا مرك وحن لا شقالة هيو مسؤولين تقول حكلا وحشرنا سامحناكم